waxaan doonayaa halkan inaan caawa aan ku qabto shir saxaafadeed. Shir saxaafadeedkan qabanaya wuxuu daaran yahay, aan doonayaa inaan kula hadlo ama afar kelmood aan idhaahdo. Gabadh caadaysatay kala qaybinta reer Somaliland, xisbiyada iyo qabiilooyinka iyo maxay tahay bari iyo galbeed u kala wada, oo waxaynaan garanay inuu qasaasi leh oo hadal runtii la qaadan kara aan ahayn, mar walba la soo fadhiisanaysa miidiyaha oo aan mar iyo laba iyo saddex midna aan ahayn inaanu gabadhaa bal halkan aan waxuga sheegno. Gabadhaa waxaa la dhahaa Faadumo Aadan, waxay ka tirsantahay xisbiga Kulmiye, berigii horena waxay ka carartay, waa dadka carcarara. Gabadhaasi waxay ka mid tahay dadka carcararay marba xisbiga lah. Markii horena xisbiga Wadani oo iminka halkaa u soo fadhiday, u soo caayisa musharaxa iyo xisbi bay halkaa u soo fadhido, ayay ka carartay ku jiri jirtay, iminkana Kulmiye ku jirtaa. Qofka bini'aadanka meeshu doona wuu geli karaa choice-ka isagaa leh, laakiin meeshii shalata aad waxna la cunaysay, waxna la cabaysay, inaad canjarafayso oo aad maxay tahay dee aad ceebaysaa, waa wax bini'aadamnimada iyo islaamnimada labadaba aad ugu xun. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ciirtaada dhame ayaa ceebtaada yaqaana. Horta Faadumoy la yaab ma lihido, durbaan beena lagu garaacay, durbaan beena baa Faadumo Aadan lagu garaacayo, dad baa kugu yidhi waxaa tahay bahal aad u yaabaa tahay oo dunidaba waxo ayaa lagu yidhi, laakiin jar bay kaa tooreen. Saddex jeer baad ayuu anigu kugu arkay miidhiha aad soo fadhiisata, habeen habeen saq dhexaabuu ahaa, saq dhex uwa saacadaha reeban ee iska daa qof dumarehe, xitaa ragga ceeb ku ah labadii habeennimay abaf. Gabadh miidhiya soo fadhiisatay oo tidhi waxmaan cid baan la hadlaya, raggay ceeb ku tahay, nin saq dhexa hadlay waa ceeb. Waxaa loonaya talo musicalise yahay, muxuu waqtiyada jaaniska wanaagsan hadlo qof dumaran hadalkee dabada. Anigu aan arrinkaaga kusii fogaanaynin. Marka habeenkaa waxaad caayisay, bari baad caayisay, bari baad ka sheegaysay. Haddana mar kale aan ku arkay oo mar labaad ah, adiga oo aqal jooga oo aa lagu moodinad fiil hindiya dhigaysood ubax aad taataabanayso, mala dadka aad tusayso ubaxa gurigaaga ku yaala. Mar saddexaadkiina iminkaad hadashayo adiga oo musharaxa hayinka ah ee haldoorka ah ee ceebka saliinka ah ee aan layliga ahayn, layliga aan ahayn biyomadaadshaha ah, ayaad canjarafaysay oo aad wax ka sheegtay. Waxa weeyaan runtii maanaan dee waanu aamusnaynuno, waanu ka xishoonaa annagu in aanu miidhiya hadda jir soo istaagno. Dumar waaweyno sharaf lumar weyno baanu nahay, laakiin markan dee adiga iyo wax kula midoo midhan aanu aragno oo dee maxay tahay xisbigii iyo raggii caayaya, dee inaan wax nidhaahno way ka fursan weyd. Marka waxa weeyaan Faadumoy, horta bari baad cayda oon mar iyo laba toonaad cayda. Horta waxaad meel kaga dhacday oo aad dembi rabbaaniya ka gashay, ilaahay baa dembi rabbaaniya ka gashay, waayo jahooyinka ilaahay baa abuuray. Bari iyo galbeed iyo koonfur iyo waqooyi waa jahooyin alla abuurayo, ciddii ilaahay ugu talagalo ayuunbaana ku dhex nool, ilaahay ku dhex abuura oo ceeb ma leh. Annagu galbeedna adiga kuwa caayimayno. Galbeed waxa weeyaan meel dee bugcadaha ila dego meel ka mida weeyaan, annagu galbeed kuwa caayimayno. Xeesha dhay baan cabaa oo haruur baa ihogaysan oo kalluun baan cunaa oo maxay tahay wax aynkaas baad ku hadasha. Horta haddii ilaahay nimco ku siiyo oo ilaahay nimco ku siiyo, horta waa lagu xamdi naqaa, waa lagu shukri naqaaye. Midiyanta laislama soo taago horta laguma faano. Waxaa laga yaabaa mid gurigaaga guriga ku xiga joogaaba inuu qatan yahay oo waxaad adigu aad haysateed ku faanaysad midiyaha la soo fadhiisanayso, aan horta aanu haysaninba. Horta dib isugu noqo Allahaagii ku abuurtay, intaad u toobad keento nimcada Alle ku siiyey iyo hadhuurka kuu hogaysan iyo galleyda kuu baxday iyo caanaha lo'daba, horta adigoo gurigaaga odus ilaahayagii ku siiyey ugu xamdi naqe. Ha ku faani dadka ugu faani, wax lagu faano ma aha qof intuu meel soo istaagay cunto ku faanayo le cuntaan cunaayo dhayba, waxaasi wax lagu faano ma aha. Socod barad baa tahay, horta hadalka soo baro. Intaana waxaan kaga baxaya dhayadan lo'da aad ku faanaysay iyo kalluunkan iyo baddan berberena heedhe dadka kama xigtid.
دتك كم حكت أديك مو يعني عد كفانة سنة اللي ولي ما نان أرق بض هرت سو وح إلى هاي كو أبو وأبو ري يصير الله أبو ري هرت صابرة وحن كل شيء يا فادم آدني حدي أت شو شو ويدو حك حاجة شدة يو عن شرفين تا أضبري كو وضه إيه أض مشرحة عبد الرحمن محمد عبد الله كو وضه إيه أض كو وضه حسبك أض كو وضه حدي أت شو شو ويدو تجنين تي كو وض بان كسينا ناي حدي أت شو شو ويدو سيداسي كأدق أيان كو الحال دون كو الحال دونا كبرنا ما جعيد الله يلا هذا شبعان إسماعيل وأفكر الله دعدي مضحضة حسبك وضني إن أنت هوا حلاه هاي مضحضة عادفك جارسيسي أفكا جوينو جارم ماي هين واحد لو حضوش قيسا وسارد إن حبر الشدة والله شيء واحد نفس شيء جيا صد نصراد وسارد حبر الشدة دو حكي قادني سي وعاد وحكي قادني سي ودل عكي قادني سي تدعم شرير لك هاي ما لا عداين تحسا كاه حلنا يسي أنا قصد كاسنو شهر كيله ما نقادنا حوج يجنوا نخم الله واحد كلو كل شيء يا ولا عالو كلمة دا ترى عبد الرحمن هاي سعسلو عبد الرحمن هو مدحويني ومدحويني مستقبل كا ومدحويني سو إفيي ومستقبل كيد الكو سو إفيي وأنا كفر السنة يا كرسك هديل هاي قدرو واحد كلو كل شيء يا دليش هذا عبد الرحمن كتري هذا عبد الرحمن كتري إن سيربو أفوفاي عبد الرحمن نندم لماسية ومدحويني قرنبو نغنى إن شاء الله حسبي ولا بمرك أو إن معارضة ذي هي دليل بلي إن مدحوينه أفرس عشان كيف كنت سيء تيسي لايو كنت سيء تن إمكو كنت سيء مدحوينه دليل شيء سلام الشيخو من أنا شيء وحكو شيء يا عبد الرحمن إنه يهيم مدحويني